aabo soomaaliyeed oo la xanuunsan xanuun dalka gudihiisa wax lagaga qaban waayey ayaa dalbaday in la caawiyo si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geeyo. warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani oo qardho ku sugan. ciid cali guuleed waa aabe la dhibaatoonaya xanuun muddo hayay isbitaalada dalka oo ehliyadiisu ay geeyeenna ugu dambeyntii loo sheegay in dalka aan waxba lagaga qaban karin. shan bilood ayuu xanuunkan la jiifay iyadoo hadda ehelkiisu awoodin dhaqaalo kale ay ku dabiibaan. xanuunka siciid haya waxay dhakhaatiirtu sheegeen in uu nabar keliyaha kaga yaalo, taasi oo u baahan tahay qalliin dalka dibaddiisa loo qaado. hoyga qardho uu kaga nool yahay ayaanu ku booqannay. nuuro cali oo siciid walaalo yihiin islamarkaana gacanta ku haysa ayaa xaaladiisa ka warbixinaysa, iyadoo ummadda soomaaliyeed ka codsanaysa in laga caawiyo sidii dhakhtar dibadda loogu qaadi lahaa. marka jir heshay beerkana war lagaga sheegay, marka wax islaan alla ka siiyo maahay. maanta wuxuu faraha ku haysto ma jiraan, maanta wax dadka dameyana ma jiraan, hilibis wuxuu haystana ma jiraan. wuxuu ilaahay islaamkaa ku siiyo gacalkaa ilaahay kaga xogulo maahay. marka waa kaa isagana wa hayso dafsar berbeel geeyo beerkana war lagaga sheegay, islaam baa kuu sheegay beerkana war lagaga sheegay. marka anu qoftaa fadhidaan ahayo waa jamnay gacantaas waa ku jamnay qof awood hayso maahi seeja dalka xolo meeqo dibadda maahay dibadda lagaa aad beerkuna waa reera goona howeeyo muslimkayna ilaahay wax ka siiyo maahay dadka muslimka oo gacalka ilaahay oo soomaalida ilaahay wax ka siiyo xarumatan u awood karta ma jiraani. siciid cali guuleed oo ah dhibana xanuunkan muddada la daalaa dhacayay ayaa ummadda soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo. shan bilood baan wadhaaqay intaa biloodna dadkun bay caawinayay waxaan haystaana maadamamarka udambeysa dhakhtirku udambeeya wa dhakhaatiirta waxay udambeysa waxay yihahdeen dalka wax lagagaba qaban karo, wax lacagaan haystaana ma jiro. dadkan la joogaan hadii anigaba haddii dhaqaatiirqaati u taagan yihiin macnaha waxay iyagu haystaana ma jiraan, maanta igu caawin karaan ehelad ma jiro. marka waxaan ka codsanayaa dadkaas islaamka ilaahay inay hawsha ay haysta iga caawiyaan qaliinka inay iga caawiyaan ma ka codsanaya. dhakhtar gar waa lageeyey, waxaa lageeyey dhakhtar boosa labada waa lageeyey labadiiba. markaa waxay isu sheeg waxay sheegeen inaan dalka wax lagaga qaban karin. xanuunku waa beerka, beerkaana warkaaga yaallaabali dalkana waxa lagaga qaban karo. dadkaasi waxaan u baaqayaa inay iga caawiyaaniin dhakhtarkaa laga diray ee dabadeed inay iga caawiyaaniin. telefoonada shaashadda kaaga muuqda kala xiriir adigoo waxaad awooddo ku caawinaya. cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani warbaahinta s b c magaalada qardho.